ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay 7 xabo oo harimacada iyo sidoo kale 2 nin oo u dhashay dalka Yemen oo iyaguna watay doontii lagu tahriibinay harimacadkaasi iyo sidoo kale nin darawalaha oo isaguna baabuur ku waday markii la damacsanaayay inay harimacadkan ay ka dhufaan ama laga tahriibiyo xeebta Karin oo ilaa 10:20 oo tikalmayl oo cabirka dhinaca badda ee bari kaga beega degmada Barbara ciidanka ayaa saldhiga koobaad ee Barbara soo gaarsiiyay in harimacadkan oo ay qaarkood baxtiyeen iyo sidoo kale dadkan lagu soo qabtay tariyaha guud ee ciidanka ilaalada xibaha Soomaaliland Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiran iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Haashi ayaa iyaguna diyaar ku ahaa in saldhiga koobaad ee ciidanka ilaalada xibaha Soomaaliland tariyaha saldhiga koobaad gaashaanle sare Haaruun Saciid Cali ayaa halkaas ka warbixiyay hawlgalka uu ciidanku waday muddooyinka u dambeeyay iyo sida ay u raad joogeen dadkii iyagu doonayay in ay tahriibiyaan ama si sharci darro ah ay dalka uga saaraan duurjoogtani waxaa jirtay hawlgal muddo 4 maalmood ah ciidanka ilaalada xeebaha saldhiga koobaad uu ku jiray bara saabka iyo taliyaha ciidankuba ay nagu waayeen ilaa xalay oo ugu dambeysay qaybtii u dambeysay aanu diray waxaa jirtay barigii hore ma lahan jirin gobolka Saaxil dhoofinta xawayaanka waxaa jirtay wax nagu soo kordhay oo la yiraahdo dhoofinta xawayaanka qolo aanu daba soconay in muddo ah aanu raadinaynay oo ilaa 4 maamood aanu badda ugu jiray ayaanu alxamdulillaah rabbil caalamiin ku guuleysanay maanta gabagabadii inaanu qabanno waxaan gacanta ku dhignay doon ay saaran yihiin 2 nin oo carab ah gaarigii xawayaanka siday nimankii siday ee xawayaanka iyo dawlaha way baxsadeen 2 nin oo kamid ah way baxsadeen laakiin gaarigii iyo xawayaankii oo 7 mid ah oo 4 dhimatay 3 nooshahay iyo gaarigii baa gacanta lagu hayaa waxaana la qabtay saaka abaare meelaha 7 markii ay ahayd wax badan badu way ka tacab badan tahay intan bariga askartu inbaa 4 maalmood badda ku jirtay qaar xalay bay ka daba tageen alxamdulillaah laakiin waxaa soo daalay iyo waxaa soo tacabay ma aha intii nalooga baahnaa intaa in ka badan baa nalooga baahay kulli raggii hawshaas qabtay ee waajibaad ka fuliyay aad baan ugu mahadcelinayaa anagu waan ognahay cid kasta oo meel ka baxda anba waan ogaanaynaa haddaad maalin naga baxsato haddaad 2 naga baxsato ta 3 naga baxsan maysid gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Haashi ayaa isaguna ka mahadnaqay hawlgalkan uu ciidanku sameeyay sidoo kalena boogaadiyay duurjoogtaasi ay maanta kusoo guuleysteen ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen waxay ahaayeen nooca la yidhaahdo harimacadka tiradooduna 7 ay ahayd 4 baa ka dhintay 3 baa nool meesha ay ka hawlgaleen ciidanku ay kusoo qabteen waxay ahayd meesha la yidhaahdo Karin oo dhinaca badda ah oo doonidii qaadi lahayd kusoo qabteen dhinaca bariga iyadana mar labaad ka hawlgaleen oo ay kusoo qabteen gaadhigii waday ee siday harimacadkaasi iyo wadahii gaadhiga waxa halkaa kaga baxsaday 2 xaqlayaashii wax dhoofinayay ahaa waxaana la marin doonaa dadka la soo qabtay oo dhan sharciga la horgeyn doonaa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xirane ayaa u mahadnaqay ciidanka howlgalkaasi sameeyay ee geesinimada muujiyay waxaana uu sheegay in ay ciidan ahaan ay abaal marin doonaan waxa sidoo kale uu tiriyaha guud ku hambalyay ciidanka diyaar garowga xoogan ee ay ugu jiraan maalinta qaran ee 18 May oo ku maadnaqay ayaan la seexanin dawladdu iyo shacabku neen ugu ogtay badda waxaan ku ogyahay in la ilaaliyo waxa lagu xiko turbaan ama kaluun haato ama hub haato ama harimcad harimcadkaas uu ahaan jiray waagii hore duurjoogtaasi halkaa lagu hayay si lacagta laga rajiray aniga maanta oo cusubta halka iyo laga rayo waa kow waxaan u maleynayaa inay sidaadeen halka waa la hurdaa laakiin lama hurdo waa la soo jeedaa waxaan leeyahay shaqada hal laabo wadadweynaha u sheegaya warbadda ha loo soo jeesto taliyuhu gabagabadii waxa uu kormeer ku sameeyey goobo uu ay ciidanku ku samaystaan doonyaha dheereeya ee ay bidda ku difaacaan Taar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Berbera